anigu gabile baan ku dhashay muddo dheer imika fog oo aniga awowgay awowgii meel la yidhaaho ilin la yidhaaho oo gabile u jirta waxaan ahayn malaha 16 mayl hadday u badato ayuu ka sameeyey beere iyo malcaamad iyo waxaynkaas faarax wadaad baa la odhan jiray. Deetana dee markii dambena wixii ka dambeeyna reer Gabile baanu noqonay ilaa maanta oo aniga hooyaday iyo aabahay labaduba ay yihiin dadkii magaalada ugu waaweynaa ay ka mid ahaayeen. Laakiin dee anigu Gabile markaan iskuulkii hoose ee elementariga ka baxay cammuud baan kale intermediate iskuulka boardingka ahaa 4 sannadood kalena secondarygii cammuud baan ku jiray 8 sannadood. Markaa cammuud ciideeda iyo geedaheega xabad xabad baan yaanu aqaanaa meel aan ka aflaxay bay noqotay. Wixii dambeen noqdayna ilaa maantana cammuud ayaa foundation saldhig u ahayd edabtii lana baray, sida laysku nadiifiyo, sida dadka loola dhaqmo, sida maxaan ku dhahay ijtihaad loo keeno iyo dadaal xagga aqoonta. Waxaanu noqonay dad aad loo tababaray. Markaan ka soo baxnay anigu radio Muqdisho ayaan imtixaan galay anigoo yar 18 jir waxaynkaas ah. Markaasaan imtixaankii baan helay inaan mudiic noqdaan weligay dooni jiray oon idaacadaha ka hadlo oon wararka akhriyo oo journalist aan noqdo xagga radioga. Way suurto gashay 9 bilood meelaha 10 bilood baan radio Muqdisho ka shaqeeyay wax ku bartay. Deetana BBC-da imtixaan ay leedahay baan galay. Imtixaankii baan ku faa'iisay BBC-dan markaa tegin 3 sannadood ka shaqeeyay. Intaan BBC-da u shaqeynayay waxyaabahan xusuusta waxaa ka mid ah aniga oo dib ugu soo noqday Muqdisho oo Haile Selassie boqorkii Itoobiya markuu Muqdisho yimid, markii ugu horreysay taariikhda Itoobiya boqorkii uu yimaado, inaan halkii airportka joogo inaan anigu warka usoo tabinayay BBC-da waa waxyaabaha taariikhdeedan aad iyo aad u xusuusto anigoo aad u yaraa waqtigaa. Laakiin dadaal badan iyo arrimo badan oo caynkaasa BBC-da 3 sannadood markii aan 3 joogay waxaan goostay inaan sii kordhiyo oon jaamicad gala dee oon sii kordhiyo oo wixii aad kala soo baxday secondary schoolku marka dambe waay ingiriiska waxa la yidhaha diminishing returns, wixii oo soo yaraanaya haddii aanad wax ku kordhin dee oo kaydku inaad cunayso aanad wax ku kordhiso. Marka Maraykan baa dee hilaacayay, ilaa maanta hilaacayo waddankii weynaa ee ballaarnaa ee jaamicadihiisu ay fara badnaayeen ee adduunyada xukumayay ee waxalbaa dee yaaleen. Marka Maraykan baan tegay jaamicadda Wisconsin la yidhaha baan ka galay, halkaasaan digrigii ugu horreeyay ka qaatay. Ohio aan tegay digrii labaad ee masterskan ka qaatay. Deetana Colorado Denver baan tegay jaamicadda weyne halkaa ku taalla private. Markaasaan halkaana master kale iyo PhD arrimaha ku saabsan dhaqaalaha iyo siyaasadda adduunyada international political economy ayaan bartay. Markaan dhameeyeyna bare hoose halka hoose laga soo bilaabo lecturer ayaan iyo shaqo layga siiyey jaamacad ku taalla New York oo qadiima, halkaasan 10 sannadood joogoon ku dallacay. Dabadeed 10 sannadood dabadeedna waxaan imid Minnesota oo jaamacad baa ii yeedhay oo igu casuuntay inaan diin ka noqdo. Dee halkaasaan diin ka ahaa 18 sannadood 17 sannadood iyo badh. Imikana waxna aan dhigayay dee ilaa imikana halkaasaan joogaa waa 30 sannadood baan joogay Minnesota imika. Markaad isku wada duubto waxay ku dhowdahay 4 sannadood oo 9 iyo 30 sannadood maantadaan hadlayno. Intaan jaamacad madiin ka ahaa baan wax ka dhigay. Marka waa waqti badan, taariikhda goobani waa taas. Way 6 mitir iyo u tahay dhinacna waxay noqon doontaa 4 6 iyo 4 mitir wada weyno 24-na way haysataa. Mudane agaasime, halkani waxay ka mid tahay dhulka danta guud ee wasaaradda howlaha guud hayso. Beertan markii naqshada loo sameeyey dhul dan guuda laga jaray muddo ka hor intaasoo sannadoodba way taallay. Wasaaraddu mar walba waxay ilaalisaa dhulka danta guud in wax dan guuda lagu qabto oo aan sifo shaqsi looga faa'iidaysan. Waa kaa muddo ilaa 4 sano ku dhow bay dhulka danta guuda halkaa yaalay. Ka ilaahay maanta keenin hospitaalkii dhimirka laga dhiso meelo kale oo muhiima oo haddaad hareeraha magaalada ku yaallo haddaad u baahataan haddii aan la yidhaahdo laydin siin doonaa way jiraan. Hadda baahidu siday u timaado yeena ku xiran tahay ka wasaarad ahaan. Waxaanu maanta halkan ka caddaynaynaa inaan dhulka danta guuda ee hospitaalka dhimirka loo dhisayo aan si rasmiyeedii ku wareejino
وليبا وسارد وحولها كل كي جريان تدوا حي قرن كوقع برسنت هاي دسمها يو إلى هالنتيس يا كم إذا شقوين كير إن شنا رفر بدن وسارد ده شو يا جرا إن شنا هذا سوى حي ديار يهن إن التبر وصل ميان هسبتال كان ديسان كيسة يو حلا ويحي كلا إيه حول إن شنا هذا لوجا بحضنا شقا أهان يدو إن شنا ربنا قبل كاي شوكان تبر يفري بي وشقين دونان بإذن الله كريم كوزارد هان وان كفر حسن نين عنو كي دنت جودة ها إلى علني سلمر كان وزارد عافية مادك أنو ما تصير رسمي وجوري شين إنه وحنا رجع ألفين واحد شو قويس كي إن دول كادن تجودة بيرتن لها دول كادن تجودة مرك هرم حا كرادة إن هي جونا بيرتن لها كل كلمة دودة هي جونا يعلن دونا إن شاء الله تعالى أجلس مسؤول دوميه قبل كنا حا كرادة وكانوا نلقي شو قا إلى علن تدل كان iyum ha ku raas qoyin badan ma yirka iyo gudoomiyaha gobolka waan ka wada shaqeynaa wasaarad ahaan waan mahadsantiin soo dhawaa ka gobol ahaan iyo ka wasaarad caafimaad ahaanba in hawlaha guud wixii maanta ay halkan kaga dhawaaqday ay hadana codsi ku celiso iyadoo kaashanaysa gobol ahaan iyo degmo ahaanba beeraha hareeraha kaga xigaay inay noo biiriyaan dhulka dulkaas aan ku doonayno in ka dowlad ahaan iyo ka dad ahaanba oo leenahay waa codsi si ay u ajirku u sii bato nimba waalidkiisa dameeshu dhaxalbay ahayd oo nin walba sidan ay maanta iyagu nimanka qaaliga ah odayga duceeyaha iyo odayga u horeeyayba ay ugu hibeeyeen in qofkii lahaa loo bixiyo ilaahay halkii loogu talagalay ha u geeyo qabrigana ha ugu nuuro jannat alfirdaws aalaana ilaahay miciisa ka dhigo cusbitaalada in la fidiyaana taas bay qayb ka tahay waanan fidinaynaa hablaha runtii bilaabay dhismahana waan uga mahadcelinaynaa waanan isasi arki doonaa wasaaraduna waxay ballan qaadaysaa inay wixii ka dhiman ee amba dhammaystirka ah ay dhammaystiri doonto waxaana halkaa inooga samaysmi doono cusbitaal maanka ah oo wanaagsan oo gobolku yeesho oo degaankoo dhammi dadkiisa dhinaca maanka ka xanuunsanaya lagu daaweeyo aad iyo aad baan uga mahadcelinaynaa ciddii bixisay aad iyo aad baan uga mahadcelinaynaa wasaaradda hawlaha guud oo runtii xafiday dantii guud aad iyo aad baan uga mahadcelinaynaa odayga gobolka iyo gudoomiyaha gobolku sida uu isaguna ay ugu dhiiradeen inay ku caawiyaan wasaaradda caafimaadka runtii waa dhul aada ugu dhow magaaladii dadku ay soo gaari karaan ku habboon cusbitaal aad iyo aad baad u mahadsantiin dhammaantiinba marnaba dhici mayso in mar labaad iyo mar saddexaad gobolka loola imaado ballanqaadyo beena 20 sano gobolkan20 sano oo maaweelina waa dhalinyar baanu nahay aqoonyahan baanu leenahay maanta guri walba waxa jooga ka ugu yar waa digrii weeyaan gobol walba guri walba aqoonyahan baa jooga aqoonyahankii jooga maanta hooyadiiba suuqa kula ganacsanaya anu maanta hooyadiiba suuqa kula ganacsada cashuurta waana laga qaadaa anigana waa layga qaadayaa hooyadiina waa laga qaadayaa cashuurtayadiima waxay noqotay somaliland dowladda kale lagu fangareeyo war wadan walba cashuur waa laga qaadaa cashuurta wadanka dib loogu ceshaa gobolkan wuxuu noqday gobol cashuur laga qaado dibna aan loogu soo celin hay'adaha caalamka waxa ka yimaad iyo dawladda kale waxa ka yimaada gobolka walba loogu talagalay gobolkiina waxa noqday gobolada kale looga dhoofiyo runtii gobolkan waxa leenahay ayaan darar fara badan baa ku timid waxyaabo fara badanna way tirsanayaan waa gobol laba dekadood leh waa gobol khayraad leh waa gobol aqoonyahan badan ka soo baxeen runtii maanta annagoo ahayn halkay ka suntatay halkay ka dhaqan gashay halkay ka hiirgashay dowladda maanta aanu leenahay in haddana maanta loola qaato qalin istiigad wata runtii waa ayaan darra aan tirsanayno waxaan hadalkayga ku soo gabagabaynayaa oon maanta kusoo gunaanaday hadalkayga waxaan leeyahay qolada nagu matasha gobolka dowladda noogu jirta magacii awdal ahaan ku jirta idinkaa maanta si gaara laidinka naqsanayaa maalin kasta iyo mar kastaba haweenku way hadlaan waxaan aaminsanahay in soomaalilan ay maanta ugu baahi badan tahay hogaamiya dadka dhegaysta hogaamiye aan bulshadiisa qaybin hogaamiye aan bulshadiisa mar ka mida ku tilmaamin huwan
hargagixiso cadawga gudaha iyo waxyaabo lamid ah. Waxaa ayaan daraa in maanta gobolka Awal uu ka caradan yahay, ka qatan yahay, ka qaawan yahay dhammaan ballanqaadyadii iyo buuggii barnaamij ee waqtiga 17-kii kulmiga ku galay. Waana nasiib darro in maanta musharaxa madaxweyne ku-xigeenka raba ahna wasiirka ganacsiga uu mar labaad ummadda la soo hor istaago. Waxaan ballan qaadi doonaa inaan dhammaystiri doono sanadka soo socda madaarkii Boorama. Maanta shirkiga jaraa'id wuxuu daaran yahay xaaladda guud ee dalka Soomaaliland, ta gobolka iyo ta degmada hooseba. Waa baaq, garnaqsi iyo isbarbardhig iyo inaan iftiimino oon dul istaagno maanta Soomaaliland waxa ay ku sugan tahay. Maanta waxaan rabaa inaan wax yar isdul taago xaaladda guud ee dalka. Maanta Soomaaliland waxaan ognahay inay ku jirto xaalado ama Soomaaliland inay maanta u jeestay jidka doorashooyinka dalka. Waxaan wax yar isdul taagaynaa Soomaaliland waxay soo martay marxalado kala gedisan laga soo bilaabo 1919-kii ilaa iyo maanta. Soomaaliland dowladnimadeedu waxay soo martay marxalado iyo istaabyo kala duwan. Maalin waxay taagneyd in isku keenid dib u dhis iyo dib u heshiisiin. Maalin waxay taagneyd urogid dastuur oo ka guurida heshiiskii beelaha. Maalinna waxay taagneyd hirgelinta nidaamka dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka. Maanta waxay noognahay Soomaaliland si guud xaalada ay ku sugan tahay. Soomaaliland waxaynu ognahay xisbiga maanta hogaamiya ee talada dalka ayaa kulmiyey inuu yahay xisbigii iyo xukuumaddii ugu fadhiirsanayd, ugu waxqabadka xumayd, ugu liidatay, ugu horumarka hoosaysay. Waxaan aaminsanahay maanta Soomaaliland inay jiraan daldaloolo fara badan. Waxaan aaminsanahay maanta Soomaaliland inay u baahan tahay in booga badan la dhayo. Waxaanu aaminsanahay in maanta Soomaaliland bad ka mid ah oo dalkii bad ka mid a maqan yahay. Waynu ognahay ciidanka Soomaaliland maanta inuu dhufayska jiro og oo ku dhow kala barka Soomaaliland. Waxaanu ognahay Soomaaliland maanta aynu ku noolahay inay midnimo lahaani jirto, inuu qaybsi jiro, inuu tafaraaru ku jiro, in qabiil ku xoogaystay, in siyaasad xuma jirto, in hoggaami lahaani jirto, iyo in hoggaanka dalka talada haya ee madaxweynuhu uu yahay madaxweynihii abid Soomaaliland bar ka mida gacantiisa ay ku baxeen. Waxaa ayaan daraa maanta doorashooyinka dalka nagu soo wajaha 2023 November 2024 inuu mar labaad maanta hogaamiyaha iyo musharax yahay. Waxaa ayaan daraa hagardaamooyinka, daldaloolada, dhibaatooyinka waxa dalka gaarsiiyey iyo burburkaaba qayb ka mid a dalka in la waayo waa hoggaanka 7 sano ee dalka ka tirinaya xisbiga kulmiya. Waxaan aaminsanahay in maanta Soomaaliland ay rabto u baahan tahay in gacmaha la isqabsado, in midnimada la xoojiyo, iyo in isbeddel dhaba uu ka dhaco hoggaanka dalka. Waxaan aaminsanahay in Soomaaliland ay maanta ugu baahi badan tahay hogaamiye dadka dhegaysta, hogaamiye aan bulshadiisa qaybin, hogaamiye aan bulshadiisa mar ka mid a ku tilmaamin huwan, hargagixiso cadawga gudaha iyo waxyaabo lamid a. Bulshada Soomaaliland maanta waxay baahi weyn u qabtaa beddelaadda xisbiga kulmiye. Waxaynu ognahay talada xisbiga kulmiye 18 sano uu hayay weliba marka la idhaahdo kulmiyaha dambe. Waxaynu ognahay in Soomaaliland wax u soo kordhay iska daaya wax ka dhima mooyaane aanay jirin. Waxaanu ognahay 7 sano dalka joogo musharax madaxweyne inuu si guud dalka wax qabad oo muuqda aanay jirin. Si gaara gobolka Awdal waxaa maalmihii u dambeeyay ku sugnaa wufuud ama wasiiro ah 3 wasiir iyo matalaada xukuumadda oo ku sugnaa gobolka Awdal, gaar ahaan caasimadiisa Boorama. Waxaynu ognahay inay qadow fidiyeen bulshada gobolka Awdal. Waa ayaan daro inay ka xishoodeen, inay ka baqeen, iyo in ay ogaadeen inaynu bulshadu ugu yimanayn hadday tahay taladooda iyo magacdooda iyo maamuuskooda iyo kuraastooda ay dadku xasuubaan. Waxaa ayaan daraa inay bulshada intay u yeedhaan oo isku sawiraan wax qorsha la'aana
فكر لعانا هرمر لعانا وحايا درا إن بشدة سوية ده تضرب على سنة مدة داب كده هين تضرب على سنة هو جامين هين إيش شيء كروعين هل شيء هل أجندة هي هل مشروع أي حكومة ده أي حكومة تلهني أي تلك وقلطي وحايا درا إن ما أنت قبل كأول وكأردية كقتية كقوية هي لما بلن قضية دي يبوقي برنامج وقت كتبيته وكل ميكو قلعي وانا نصيب دره إن ما أنت مشرحا مدحوينك فيك ربع أحنا وشيرك جناسيك ومر لبعض مدلس ورشتاو وحان بلن قضية دونا إن عندما يشتري دونا سنتك صوصع دا مدارك بوربا وحاين أقنى هو حجر دون استاقنا مدارك بوربا مهم مرحلة كالديسن صومر كل مية وحور داقا حنيقى كدوات إن كبابان شانشير وحاين أقنى هاي إن بلن قادين وي كامبين كالدكتين وي بلن قاد بينا كالدكتين إن ديسي دونان لابد يكون يتصوي طوكي برسا ما أنت ولي أكار هدي وحان أهن سنة ما أنت بلن قادتك ونوين ونوكو كدوانين كوي شري ee roob balan qaadeen waxaan leeyahay bulshada reer awda kulmiye waxaynu kula xisaabtamayna waxaynu cod ku siineyna ma aha inuu naxsuumo ma aha inuu suuki yeero ee waxaynu kula xisaabtamayna waxaynu u dhiibanay ee ahayd hoggaaminta 7 sano ee dalka kulmiye waxaan leeyahay cod lagu kala heli maayo asuumaad iyo sawir iyo iyo in dadka inta la isugu yara la yiraahdo weyn wada ciidayna haddana la yiraahdo inay taagashay codka waxa lagu kala qaadanaya ma hataas codka waxa lagu kala qaadanaya barnaamij aragti fikir hufan baa lagu kala qaadanaya waxaan ku soo waxaan leeyahay waxaan ku soo koobaya qodobka ee kulmiye ee muddadii uu dalka joogay haba yaraatee wax horumara ama wax ajenda ah ama wax qorsho ah أما واحد هرمارين أو قبل كودر كفرية بجرت تاس واحد السبب تاي إن برشاد قبل كودر كزي جيستو ما أنت لإني قا أقبل مايو إني قو كان دي نيت من ديسي يتطبس إني نظر كمامشان إنا ترادان مرلا بعد باليني بلان قادينا تطبا دي سرية هورين جوغنين وحب ما أنو قبن تدبال لكي وحني قبننا وواحد برشاد قبل كودر يكو الدقمة بورة بلا لغو هوغا أقلي غوغا مسكح دودا يمان كوغبا ay ka koreen taas inta san leh waxaan soo gabagabeynayaa qodobka uu dambeeyay waxaan fariin iyo baaq u diraya bulshada gobolka Awdal si gaar ah bulshada degmada Boorna bulshada degmada Boorna waxa leh maanta waxa la haystaan fursad ugu weyn waxa yaala degmada ku dhawaad 1800 1800 waxay jaan goyn doonaan waxay nii goyn doonaan todobaad sanad ka soo socota tabada sanne dalka soo socota ee damaamul dooda inay indigu gacantiina ku dooratan bulshada gobolka wadu waxan leeyahay waad aragtaa kulmiye sidii ummadu wax gardaamiyay waad aragtaa wax qabalaanta iyo ka qaatanida dhamaan mashruucyada dalka ee degmada iyo gobolka waxaan idin leeyahay kulmiye waa fashilmay waxa uu ku fashilmay dhamaan balan qaadiyadii haday noqoto madarkii haday noqoto dhisidii dekedda balan qaaday haday noqoto library-gii magaalada Boorama oo ahayd xubuntii aqoonta ilbaxnimada iyo akhriska iyo waxbarashada inayna maanta weli nasiib darro aynay helin library si official ah dadka magaalada waxbarashada u soo doonta wax dhigashada u soo doonta aqoonta u soo doonta intay galaan ay wax ku akhristaan waana nasiib darro weli waxaynu ognahay in miisaaniyadda dalka la aaseen oo reer awdal maanta ay ahayd inay intii ugu yarayd ugu jirtay waxaa jirta saddex iyo soddon sano ka badan Soomaaliland waa markii ugu horeysay ee reer awdal miisaaniyadda qaranka loogu daro wax gaaraya 3 milyan annagu ka dhariyana waxaan aaminsanahay waxa la neegu yaray intii ugu yarayd baa la neegu daray waxaanu ka nahay dalka cashuur bixiyaa waxaanu ka nahay dalkan muwaadiniin waxaanu ka nahay dalkan dad xuquuq aasaasi ah u haysta oo ku nool balse kulmiye wari wuxuu quudilay 3 milyan miisaaniyadda dalka ugu jirtay wuxuu quudilay wadwaas ku xidhbakiya boorana wuxuu quudilay in 3 milyan la fasaxo oo la helgariyo waxaan aaminsanahay bulshada gobolka Awdal iyo bulshada degmada Booramada inay taa u dhagan ku laadaan waxaan ku soo gabagabeynayaa maanta codkiinu waa inuu nii gooyaa inaad kulmiye kula xisaabtan kulmiye waxa laga rabaa toddobaadii sano ee dalka loo dooday
waxa uu bulshada gobolka u diray bulshada degmada Boormo qabtay inuu la hor imaado annaga ka xisbi wadan ahaan waxaanu la iman doonaa barnaamij hufan aqoonaysan baahiyaha dhabta ah ee degmada iyo gobolka iyo dhammaan Soomaaliland ka turjumay.